tu waxaan wanaagsan qayrta wada naga xirta halkaan oo barta YouTube iyo Facebook baan kula nimaan laba naga socotaan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka oog oo ciidamada ugu badnaa la geenayo labada dhinac oo dagaal u diyaar garoobay waxaan kala ku soo qaadan doonaa madaxweyne Firdhiye oo su'aalo far badan ka jawaabay kadib markii la weydiiyay Faisal Cabdi Bootan iyo maxabiista kale sida laga yeelayo ma la dili doonaa ma su'aalo deyn doonaa waxaan kala ku soo qaadan doonaa maxamuud xaashi oo ah ragga mas'uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiyada Soomaaliland ka jiro oo ka hadlay qaabka ay tahay dagaalka in laga yeelo ama garaadada is sii qaato cod dheer u jeediyay asagoo ka hadlay xaaladu sida ay noqon karto haddii dagaal galo waxaan kala ku soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood haweenka ku sugan magaalada Laascaanood oo nadaafadda maanta ka qayb galay ayaa aad markaasi uga hadlay maxaa la yiraahdaa in la soo qabto Nuuxtaani iyo ninka lagu magacaabo Faisal Cabdi Bootan waa la hayaa Nuuxtaani iyo rag madaxweyne Biixi Salaabangaal wasiirka maxaa la yiraahdaa iyo Faisal Cali Waraab ragga sodon in gacanta loo soo geliyay ayaa codsadeen marka su'aalo badan aan idinka weydiin doonaa waxa barnaamijka la qayb galay saaxiibkay Cuday iyo Captain Sirius su'aalahaasna waxaan ugu ka hormar doonaa saaxiibkay Cuday oo gacanta midig fadhiisa Mr. Gees barka waxaan rabaa in su'aalaha kugu hormar adiga jiraa Gees waxa ka rabaa inaan ku weydiiyo ninka lagu magacaabo Firdhiye ama madaxweynaha SSC Qaatuma Mr. Firdhiye waxa loo bixiyay dal xoreey oo ninkaasi waxa waa shaqo badan oo qabtay ugu dambeyntii waa wuxuu SSC Qaatuma ka saaray raggii dhibaatada ku hayay marka maanta waxa la weydiiyay su'aalo fara badan naxabiista Soomaaliland ee la hayo sida laga yeelayo qorshaha u degsan Faisal Cabdi Bootan ku jiro ma la dili doonaa ma su'aaladeyn doonaa muxuu ka hadlay aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooniyo maanta su'aalo badan baa la weydiiyay hogaamiyaha SSC Firdhiye Faisal Cabdi Bootan baa la weydiiyay wuxuu yiri Faisal Cabdi Bootan waxaan samaysanaynaa mar dhow golo cadaaladeed ama maxkamadeed baan samaysanaynaa garsoor marka waxaan soo taagi doonaa hadduu Ilaahay idmo maxkamadda maamulka annaga u dhisan doono wariyihii baa su'aal ku celiya wuxuu yiri see laga yeeli doonaa marka wuxuu yiri adigii iyo anigaba waan ogeyn in aad in uu ragga qaarkii maadaama markaas uun hadalka asaga uun magac dhabin ragga qaarkii inay falal dembiyeed ay galeen marka inaad i weydiiso su'aashaas inaad i weydiiso ma aha in sida laga yeeli doono waa caddahay waxaana lagu fulin doonaa waana la qisaasi doonaa ereyadiisi okay micnaha wuxuu ka wadaa dadka mas-uuliyiinta ah ee dhibaatada geystay ee magaalada Duqeyey kuwaas oo maxkamadda la saari doona wala qisaasi doona laakiin dhalinyarada yaryarka ah oo aan dembiga wada badan geysanin oo la soo hogaamiyey ayagu waa maxaabiis waana la sii dayn doonaa haa nimanka waa maxaabiis si xuquuqdii maxaabiistu ay lahaayeen baana lagula dhaqmi doonaa laakiin ragga fal dembiyeedyada ku kacay magaalada sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay garaacayay guryaha iyo dadka iyo deegaanka oo dhan dumin haye waxaan tilaabo sharci laan ka qaadi doonaa waan maxkamadayn doonaa buu yiri warkaas waa fahmay dadka la toogan doona waxaa ku jira Cali Dir oo ah ninka madaficda goobta waxaa kaloo la toogan doonaa Faisal Cabdi Bootan haddii ay sidaas noqoto qaabka madaxweynaha u dhigay waxaa kaloo la toogan doonaa ku xigeenka Faisal Cabdi Bootan Master Yoolka ninka loo yaqaan asaguna dadka la toogan doona ay ku jiraan maadaama Faisal Cabdi Bootan ku xigeenkiisa uu yahay Faisal Cabdi Bootan waa taqaanan waa ninka taliyaha guutada 20-naad ee ciidamada xoogga Soomaaliland arrintaasi Captain Sirius aan rabaa inaan u gudbo su'aalana ka weydiiyo haweenka nadaafadda maanta magaalada Laascaanood wax badan ayay magaalada bilicdeeda soo celiyeen waana arkayna qaabka looga qayb qaadanayo waxay codsadeen in 4 nin loo keeno 4 nin waxaa ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi wasiir Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Faisal Cali Waraab oo asagana ah mucaaradka waxaa la yiraahda nimanka dhaaf ucud hogaamiyo iyo ninka lagu magacaabo Salaabangaal waxay dhahaan waxaa haysana Faisal Cabdi Bootan iyo Cali Dir iyo rag kale farbadano saraakiil ah waxaan u baahanahay in la soo qabto 4 nin SSC Qaatumna oo kalsoonahay dhahay inay soo qaban doonaan wiilasha noo keena Faisal Cabdi Bootan iyo Cali Dir way noo keeni karaan 4 arrintaa marka maxay ka dhigan tahay codsiga loo jeediyay garaad nimanka la yiraahda dhalinyarada SSC Qaatumna soo qaban doonaan iyo Cabdi Madobe runtii saaxiib waan dhageysanayay codsiga waa codsi la yaab leh marka hore waxaan rabaa inaan ku ray magaalada Laascaanood oo loolalna nadaafad baa ka dhacay oo laga qaaday qashinkii ay madaficda ay ku garaacayeen Soomaaliland ay u dhaliyay haweenka magaalada Laascaanood waxay ka codsadeen ciidamada SSC inay u keenaan madaxda Soomaaliland sida muxuu aha Salaabangaal Nuuxtaani Maxamed Kaahin iyo Faisal Cali Waraabe intuba inay u soo qabtaan sida waxa weeye loogu soo qabtay muxuu aha saraakiishan kale uu Faisal Bootan ugu horeeyo marka haweenku codsigoodu
ciidamada way dhageysteen waxana ka muuqatay haweenweynaha magaalada Lascaanood farxad ba wajigooda ka muuqatay waxaan u gudaneeyna hawsha nadaafada si yaani waxa weeye laable oo helanaan leh ayuu u gudaneeyna hawlaha nadaafadeed ee magaalada laga nadiifinayo jajabkii iyo burburkii ay geysatay madaafiicda Soomaaliland marka haweenku aad bay wallahi billahi waxa in hadalkooda aan uga helay waana qiirooday markaan dhageystay wajigoodana farxad ba ka muuqatay runtii in hadii maanta Soomaaliland mar labaad isku dayaan in ICC soo weeraraan way dhici doontaa in waxa weey rag la soo qab qabtay day mar laba dagaal isku dayaan waayo wax difaac iyo male ciidanka 300 sano soo toobaray ee Soomaaliland waa la fuqsaday hadda wax ay soo ururiyeen ay soo raafeen waa caruurtii iskuulada iskuulayd ahayd ayay soo raafeen marka ilama hadii maanta ay ciyaalka iskuulayda ay weerar soo qaadaan kulli waxa weey ciidanka ugeed baan ganayaa soo kala firdhay caruurtana waxa weey sidii waxa weey aan ari weer ku dhaxdhacay umbay barx doonan saan filayo marka een haweenka codsiga ay jeediyeen ciidamada way dhageysteen ciidamaduna hadii waxa way mar dambe lagu soo gardarroodo codsiga haweenkooda way fulin doonan hadduu Alle idin kaptan Sirius ama santahay een hal su'aal bisaa rabo inaan ku weydiyo een maxaa ila madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wuxuu ku wajahayaa maalmaha soo socda dalka Ingiriiska een waxa la leeyahay baarlamaanka Ingiriiska muddooyinka la soo dhaafay waxay raadinayaan sidii Soomaaliland aqoonsi loo siin lahaa Soomaaliland oo si qaato ma ka go'day aqoonsi adduunka ma ka helayaan ayagoo soo SSC qaatay ku dhex jirto oo hawiye idaarood iyo waxalba ku dhex jiraan saxa ee aqoonsi waayeen saxa hadda oo beesh isaaqili soo hartay aan ma helayaana kula tahay aan madax banaani maya saaxib heehaatay ka tahay waayo Soomaaliland iyadoo mideysan ee 300 sano ay weeydo codsi Soomaaliland waa qoys Soomaali oo dhan baa tagtay hawiye idaarood iyo haween iyo Soomaali oo dhan baa ku idil meesha cid ka maqan ma jirto laakiin nimanka beesha dhexe waxa iska dhaadhiciyeen Soomaaliland inay kaligood leeyihiin way isleysiyeen waa mid maanta Soomaaliland kala dhantaashay ee SSC ku khasabtay inay ka go'do waa lahaanshaha Soomaaliland isleysiyeen way marka ila ma aha codsi in aqoonsi ay keli doonaan dalka Ingiriiska Ingiriisku waliba shuruudo adag bay hadda hor dhigi doonaan waxa lagu khasbi doonaa inuu mar labaad SSC soo celiyo SSCna waxaan ognahay meesha ay taagan tahay mid la soo celin kara ma aha kaptan Sirius oo maasantahay waxaan ku laabanaynaa jeneraal Gees ninkaan waxaan weydiin doonaa Maxamuud Xaashi oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliland xisbiyada ugu sareeyso oo na rabo inuu tartanka doorashada Soomaaliland ka qayb galo wuxuu Maxamuud Xaashi sheegay waliba si live ayuu uga hadda ku jiraa wuxuu sheegay in SSC ay qaatumo gacantooda ay ku jirto colaad iyo nabad labadaba garaadadan oo ka codsanay inaysan maanta colaada dooran oo Soomaaliland isoo weerarin maxay kula tahay sababta hadalkaas jilcan maanta ugu soo yeeray Maxamuud Xaashi oo nin caan ah oo la yaqaan oo xisbiyada Soomaaliland ugu saameynta badana waad mahadsantahay gooniyo maxamuud xaashi ninka la dhaho horta waa jokerka siyaasadda ee Soomaaliland baa la dhaho waana nin run sheeg ah ninkaas xaqiiqada ay ka dhuuman hayaan maamulka Soomaaliland iyo maanta ifiyay sababtoo ah asagii waxaa kulmay xirsi anu conference kulmeen iyo inay wada hadleen oo ay wada imaadeen war uma hayo laakiin maanta ay kulmeen wuxuu yiri dagaalku intuun bilaabanin ka hor baan u sheegnay Muuse Bihi in uu haduu dagaal ku qaada Lascaanood Soomaaliland ay u dhamaanayso laakiin uu naga dhaga adagay oo muu diida ergadaanadi marka ninkaas wuxuu la hadlay garaadada wuxuu yiri waxaan inaga codsanaynaa in aad maanta tilaabadii uu qaaday Muuse Bihi Cabdi oo kaleeta in naqaaday laba furad haysataan labada furan mid ka mid ah waa kii nabadda iyo kii colaadda inigaa gacanta ku haya hadba kii aad adeegsataan iyo deegaanku ku socon doona aad ba ugu hambalyeeyay ma jeerteen sababtoo waad ogeyd xildhibaankii Laabsaalax inuu yidhi guuri mahayo Isaaq guuri mahayo dhulbahante guuri mahayo warsangari iyo majeerteen sidii oo kale tuu maray laas wuxuu cadeeyay ama bidhaamiyay dadkan inuu dad isku dada yahay Soomaalin la wada yahay deegaan la wada wadaago marka saa darteed in ay garaadadu maanta nabadda gacantooda ku jirto oo ayn ka falcelinin dabeecaddii iyo dhaqanki iyo hawshi uu maamulay Muuse Bihi Cabdi marka garaadada wuxuu yiri maxaabiista waliba wuxuu ka bilaabay wuxuu ka dhawaajiyay magacyada rag saraakiila Faisal Cabdi Bootaan iyo sargaal kale wuxuu yiri Faisal Cabdi Bootaan iyo sargaalka Cali Dirir raggaas ayaga waxay ahaayeen nimankii
سوما لاس عانود SSC أما SSC أصلاً مركا ما مجحده بهاي لاس قبل كسول نيمان كي نبض ده أنت هس أردن كهول جلهاي بولشادو ده ويج علاين لكن والله يسكت دري يجي بولشادو دي والله يسكت دري مركا جرادة ده إيو عقاشة إيو ضدك وحجارة ده وحن كل سنة ينابو يري إن أي مانتا نيمان كاسنا أردن مريان نبضنا أي قاعد توضا جليان. وما سنتهاي جنرال جيس نحرر إن برامج كنا إن وحير كيد بسوق بقبيه نحرر هالمرة إن كلها بتحدود كإن سومال لان يس قاتمة إن عيد ما أدو فربنا على الدوبي. مركل يرادو إن دكان أوكو حيد ما أدو فربنا صور دوبي سومال لان مش اللي رجومس إيو أوجن تقول حسنا إس قاتمة عيد ما بدن كيسه. مقولته هاي إن إنكلي ركابتن سيروس إن دقال هالكاس وكسو عارفه مصبي حين أودي ذي إنه وهذا هذا اللي قاله إن أسوق دونا إن محبس ثلاث دفسدو كده من وير أو قاله أردت أسير سورة قل متى سورة قل ويه سانسان علاط ضا مقطع إن جونيو صاحب ولي وحوي حبض ضا قريق أفكي سوم ما يكب حين لوا نعوى السكوب ورورسنا يا لوا نعوى حوي إذا ما ترابيلا أي اللي بدهم إن دان صار دوبين أوجيو إن جميس أكل دوبين مارك حلي كسي وحوي حبضوا لي عكرتا إنسان وين جرادة إنس سي وحكو باقين إن عدم ذا إنس سي جميس كوي كلام لكن واحد عن دان سي وضع جردها وضع وين أجنا وملشيات كمصبيحي مارك إن عدم ذا إنس سي إنه وحي بلن كقادن يجرادة ودوبه هدي أي سومالي الملشيات كمصبيحي هل بس تولد أما هل حبوا عك يوصل جنا لنا إن جميس إن جواب كفلنا يسين دونان وحوي لقاها وحاوي فراح لقشان دون وما سنتا كبت سيريوس ان برامشكا انا سوقبا قبينا ربنا ان عدي هل سؤال رو انا كويديو او اه ان ننكا لغو بقا عاو عبد القادر فرديو بدا حوينا اسي قاتمو سؤالي اللي ويديو حاكمت اهد ان حدود كينا حقو كسوغان وحير حدود كان حد انجوغن وقوميس لكن وحجروا دولكا لاس لدقنا انقا باش اساق دولكا سي محالق ياليا قرشي سمحو شاك hogamiyaha SSC firdhiye wuxuu sheegay in deegaanka ay gees ahaan u leeyihiin uu yahay guun uu ku egeey guumays laakiin ay u jiro deegan ay isaaq isla degan deegaanka aan gees ahaan u leeyahay ee ku eg guumays waxaan sameynaynaa wi maamul baan u dhisan doona deegaanka kale ee aan isla leeyahay dadka aan walaalahanna wuxuu ka hadlayaa marka uu la jeeda beesha eesa aan walaalahanahay waxaan ka wada hadli doonaa sidii aan u wada maamulan lahayn ama maamul midaysan aan uga dhisan lahayn maamul dhaxada lagu sameeyo dhaxada looga sameyn laha ama maamul ninkastaaba intaada goosa la dhihi laha ama oo ka guura oo dib u guura caynaba u guura ama maadaama ay sheegayaan maamulka SSC meel limigaato oo korkeeda waa burco korkeeda marka wuxuu yiri maamul midaysan baan u dhisi doonaa waxaan kala hadli doonaa dadayowga ay khusayso ee beesha